sida aan dhammaanteen ka warqabno waqti xaadirkan mustaqbalka dunida waxa uu gacanta u galay aaladan lagu magacaabay AI ama caqliga macmalka ayadoona hal qalad oo dhaco laga yaabo inuu burburiyo wax walba sababtiisana cid kale ma yeelan doonto oo ninkan lagu magacaabo Sam Altman hadaba sidoo ninkan ka dambeeyay dhisida boqortooyadan ku fadhida balaayinta dollar ee OpenAI iyo waliba ChatGPT wax walba u bedeli kara asagoo adeegsanaya AI-gan halista badan uu gacantiisa ku dhisay iyo mideeda kale waa maxay arrinka kale la yaab kale sidoo kale maalmihii u dambeysay caalamka oo dhan gilgilay arrinkaas oo ahaa in AI ugu hanjabay mid kamid ah shaqaale company inuu dil doono haddii uu isku dayo inuu damiyo haddaba xaqiiqada ayaa in arrinkan sanado badan ka digayeen culimo badan oo saynis hadda la gaaray ayadoona mid ugu daran bay tahay sida uusan waqti badan ba uga hadhin aragtida cadayntaas haddaba igula soo dhawo muuqaalkeenan maanta oo isku eegi doona sheekada waalida ee OpenAI iyo weliba mustaqbalka madow ee aaladan sidoo kalena saameyn karta caalamka oo dhan sanada ka hor intuusan Sam Altman soo daafidin ChatGPT taariikhda markaa 2017 waxaa dhacday in ninkan uu soo bandhigo qoraal aad argagax ugu riday dadyo badan qoraalkaas oo inuu si dadban u sheegay in qayb ka mid ah AI-gan uu abuurayo uu sababi kara saameyn gaarsiin in adduunkan maanta ku noolnahay uu burburin karo waxay yaataba arrinka kale la yaab kale ayaa in isla ninkii sidaas u hadlayay muddo yaron ka hor uu waqti xaadirkan yahay mid mar walba ku soo celinaya in AI uu yahay aalad la xakameyn karo sidoo kalena aan sababi karin wax dhibaato ah asagoona sanadadii u dambeysay oo dhan intaas ku soo celcelinayay haddaba su'aasha ayaa labadan saamidkee la aaminaya ma kan iska dhigaya in wax walba ay caadi yihiin mise kan kale ka dhigaya in wax walba ay faraha ka bixi doonaan haddaba si aan wax walba iskula fahnaan hal mar isla fiirina ninkan lagu magacaabo Sam Altman haddaba ninkan ayaa salaantiisa ku dhashay waddanka Mareykanka gaar ahaan Chicago taariikhda markaa 1985 haddaba ninkan ayaa ilaa yaraantiisiiba mid baashin u hayay barashada sayniska iyo weliba teknolojiga asagoona isla markaas jirkiisiiba mid kombiyuutarkiisii ugu horreeyay gacanta ku dhigay kaasoona isla markaas dunida ku dhexgeli lahaa waxay haataba qalinjabintiisii iskuul kadib ninkan ayaa bilaabay jaamacadda lagu magacaabay Stanford University halkaasuna ka baranayay maadada computer science sida yaataba isla waqtiyadaas ugu dambeyntii ninkan iyo weliba laba saaxiibadii ayaa bilaabay inay soo saaraan abkoodii ugu horreeyay kaasoona lagu magacaabay Looped application-kan oo ahaa mid u samaysnaa qaab location sidoo kalena ay dadku wadaagayeen location-kooda iyo weliba meesha ay joogaan asagoona Sam isla markii uu bilaabay inuu jaamacadiisii halkii ku dhaafay isla markaas uga shaqeeyay projectigiisan Looped kaasuna ahaa mid habeen iyo maalin buu dadaal sidoo uga dhigi lahaa application-kiisan mid guuleysta xisaabtan ku darasay waqtigu waa 2005 oo waqtigaas bay wax walba hor lahayn sidoo kalena ma jirin wax la dhaho App Store iyo weliba Google Play Store ayadoona taleefanada waqtigaas la watay noocan oo kale ahaayeen waxa uu dadaalay waxa dhacday in ugu dambeyntii si wanaag u maalgelin kale company lagu magacaabay Y Combinator xasuusnoona magaca companiga sababta waa companiga wax badan ka bedeli doona mustaqbalka Sam Altman intaas kadib Sam waxa uu bilaabay projectigiisan uu soo bandhigay shirkadaha taleefanada si ay isla markaas taleefanadooda ugu soo bandhigaan application-kiisan taasoo ay chance-ka kaliya u banaanaa maadaama aysan waqtigaas jirin goobo laga soo dhigo application-nada midaanoona ugu dambeyntii dadaal badan iyo rafaad badan kadib dhalisay in application-kii uu gaadho xogaa guula taasoona u horseeday in taariikhdu markaa 2012 ay asaga iyo weliba saaxiibkii ku iibiyaan Looped qiimo gaadhay $43 milyan asagoona markan Sam gaar ahaantiisa u istaagay sidoo kalena bilaabay inuu horeba ka qaado tallaabadiisii xigtay haddaba tallaabadiisan xigta ayaa noqon doonta companiga lagu magacaabay Y Combinator sida yaataba companiga lagu magacaabo Y Combinator ayaa ahaa company ka qayb qaatay companiyada soo koraya ayadoona companigan uu soo garab qabtay companiyo badan oo maanta la wada yaqaano sida Reddit, Airbnb, Dropbox, Twitch iyo weliba companigii hore ee Sam ee Looped iyo weliba kuwa kaleba asagoona companigan guud ahaan companiyadaas oo dhan soo garab qabtay waxay yaataba inkastoo bilaabashadii Sam aysan guul la taaban karo kusoo dhammaanin haddana nasiib wanaag waxaa dhacday in Sam ay si weyn u soo qabtaan indhaha aasaasaha Y Combinator oo lagu magacaabo Paul Graham ninkan uuna isla markaas aad uga helay shakhsiyadda Sam ee caqliga badan ayadoona Paul uu ka codsaday in Sam uu noqdo saaxiibkiisa shaqo weliba si part-time halkaasoo in labadan nin xidhiidhkoodii uu noqday mid aad u wanaagsan ilaa heer ugu dambeyntii Paul uu ku tilmaamay Sam in haddii ay dhacday in Sam lagu dhex tuuro jasiirada ay ku nool yihiin dadka cawaanta isla 5 sano kadib la arki doono asagoo Sam madaxweyne ka ah jasiiradaas ayadoona uu uga jeeday sida uu ninkan u caqli badan yahay sidoo kalena uu hogaamiye dhab u yahay midaanoona ugu dambeyntii dhacday kadib markii uu Sam noqday madaxweynaha Y Combinator kadib markii uu Paul isaga tagay companigii midaanoona Sam ka dhigtay in asagoo kaliya jira 30 sano uu yahay hogaamiyaha mid kamid ah companiyada ugu waaweyn waqtigaas taasoona Sam ka dhigaysay inuu xidhiidh la sameyn karo qaar kamid ah dadka ugu awoodda badan marka la joogo caalamka ganacsiga asagoona intaas kadib Sam bilaabay inuu marka si dambeys uu ka soo hormuuqdo warbaahinada iyo weliba waraysiyo kala duwan ayadoona mowduucyadu mar walba ka hadli jiray ahaayeen oo kaliya artificial intelligence ama AI waxay yaataba wax walba waxay isbedeleen taariikhda markaa 2015 markaasuna Elon Musk bilaabay inuu si weyn uga hadlo dhibaatada uu keeni karo iyo weliba halista uu dhalin karo AI asagoona waqtigaas sheegay in AI uu dhammayn doono aadamaha haddii aan wax la samaynin sidoo kalena aan laga hortagin
ayadoona waqtigaas boqorka AI-ga waa shirkadda lagu magacaabay Google oo waqtigaas awoodeed oo dhan isugu geenaysay cilmigan AI-ga sidoo kalena samaysay kambanigooda khaaska sidoo kalena lagu magacaabay Google Brain taasoo ay shirkad iibsanaysa dhammaan shirkadaha la tacalluqa AI-ga kambaniyadaas inoogu muhiimsanaayeen kambaniga lagu magacaabay DeepMind ee uu aasaasaha ka ahaa Demis Hassabis waxay Elon Musk ayay waqtigaas aad u cabsi gelisay shirkadda lagu magacaabo Google oo aan waqtigaas la qiyaasi karin heerka ay gaari doonto asagoona Elon waqtigaas bilaabay inuu soo saaro wargeysi uu ku sheegay inaan la dhayalsanin sidoo kalena aan marnaba lagu degdegin caqligan macmalka kaasoo sababi karaba inuu tirtiro dhammaan aadamaha waxay haataba laakiin hadalkaas ayaan haba yaraatay waxba laga soo qaadin ayadoona shirkadii Google iyo waliba kuwa la midka ah aysan haba yaraatay wax dhagow dhigin hadalkii Elon Musk midaanoona dhalisanay wax walba isbedelaan taariikhda markii 2015 ayadoona sidoo kale waa halkii ku soo muuqday ninkii lagu magacaabay Sam Altman kaasoo ka soo qayb galay kulankii taariikhiga ah ee ka dhacay mid kamid ah hoteelada Silicon Valley kulankaasoo u dhaxeeyay Elon Musk Sam Altman Elias Skiver oo ahaa mid kamid ah researchadii ugu weynaa marka ay noqoto cilmiga AI-ga iyo waliba nin kale oo lagu magacaabo Greg Brockman oo asna engineer aad muhiim ah sidoo kalena uu shaqeynayay shirkadda Strike haddaba raggan ayaa kulankaas si xeel dheer uga wada hadlay aalada lagu magacaabo AI-ga iyo waliba khataraha uu dhalin karo ayagoona sidoo kale ka wada hadlay sidii ay u dhisi lahaayeen AI ka gooniya kan Google kaasoo kula tartamayaan shirkaddan Google ayadoona sidoo kale loo dhisay AI-gan qaabaa mid dadka u adeega waxay haataba Elon ayaa midka mashruucan ku maalgashan lahaa lacagta loo baahan yahay halka rag kalena ay hayaan caqliga iyo waliba xirfadda mashruucan ayadoona intaas kadib taariikhda markii 2015 halkii lagu dhisay shirkaddii lagu magacaabay OpenAI haddaba saaxiibayaal intaynaan u gudbin qaybta xigta ee muuqaalkeenan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii uusan notification ku furayn aad hadda furato si isla markaas aad u hesho muuqaalada istaba joogga ee soo socda mahadsanid haddaba aan u gudgalno muuqaalkeenan sida iyo haataba laakiin waqtigaas wax walba ma aysan saaranayn haddaba markii OpenAI la soo daafiyay taariikhda markii 2015 ma uusan waqtigaas haba yaraatay in company la dhigi karo adduunka ayuu wax ka bedeli karaa ama Google ayuu la tartami karaaba ayadoona xitaa aysan lahayn office ama meel xafiis ah sidoo kalena ku shaqeynaya apartmentiga ninka lagu magacaabo Greg Brockman We're sitting essentially on a couch at a kitchen counter and on a bed and that's pretty much it. That's where the work is getting done sida yaataba hadana dhan kale waxay haysan lacag maalgelin oo gaaraysa $1 billion sidoo kalena ay ku samaysan kareen wax walba ayadoona markaas ay bilaabeen in lacagtan ay ku maalgeliyaan waxa ugu muhiimsan ee uu companigu u baahnaa waqtigaas waxaasuna khubaro dhanka AI-ga sidoo kalena kala shaqeeya mashruucan waalida ah laakiin dhan kale dhibaatada kale ee jirta ayaa in raggan aysan waqtigaas haba yaraatay lahayn wax taargad oo cad iyo waliba meesha ay wax ka bilaabi lahaayeen ayagoona waqtigaas ay waqtigoodii oo dhan ku dhameeyeen dhista AI fahmi kara ciyaarta caanka ee lagu magacaabo Dota 2 midaanoona ay uga dan lahayn in haddii ay dhisi karaan AI fahmi kara caalamka kombiyuutarka iyo waliba sida uu shaqeeyo ay markaas fududahay inay dhisi karaan AI fahmi kara caalamka dhabta iyo waliba aadamaha ku dhex nool ayagoona xitaa dhisay noocyo kale oo AI laakiin markaas ay u sameynayeen oo kaliya qaab tijaabo ah iyo waliba iska samee haddaba arrin kale waqtigaas ka cadda ayaa ahaa in labadan inay ugu muhiimsanaa mashruucan OpenAI aysan waqtigaas haba yaraatay wax tanaga karin kambaniyoodan cusub ee OpenAI ayadoona Elon waa mid mashruucyadiisa kale iyo waliba kambaniyadiisa kale diiradda saarayay halka Samna uu asnaa mid wali ka shaqeynayay kambanigiisii Y Combinator ayadoona uu kambanigu gacanta ugu jiray oo kaliya labadii nin ee lagu kala magacaabay Elia iyo waliba Greg Brockman sida yaataba laakiin arrinka kale waalida ayaa ahaa in waqtigaas ay tiimku soo daafeydaan aragtida suurtagalnimada AI-ga lagu magacaabo AGI Artificial General Intelligence AI-gan oo ah mid kale aaminsan yahay inuu noqon doono kii aadamaha kaga hormari lahaa dhan walba ayadoona AGI-gan uu yahay midkii iskii wax isku bari lahaa isagoon u baahanin wax training ama tababar ah haddaba AI-gan ay researchyo badan sheegeen inuu yahay kii ugu dambeeyay ee aadamuhu sameeyaan sababtoo ah haddii uuba mashiinkan yahay midka caqli badan aadamaha asaga ayaaba la aaminsan yahay inuu dhisi doono mashiinno ka wanaagsan kuwa ay aadamuhu hore u dhisi jireen waxay haataba inkastoo OpenAI waqtigaas ahayd mid dankeeda ku mashquulsanayd AGI ayagoona rabay inay dhisaan wax bedeli kara guud ahaan caalamka oo dhan laakiin haddana dhan kale waxaa jirta in dhammaantood ay hal wax isku waafaqsanaayeen waxaasuna ahaa in dhisida AI-gan uuba noqon karo caqabadda ugu weyn ee aadamuhu uu la kulmo sidoo kalena tirtiri kartaba jiritaankooda midaanoona tusaale ahaan dhalin kartaba in haddii la dhisay AI-gan lagu magacaabo AGI sidoo kalena dhaafsiisan aadamaha ayba dhacdo inuuba dhigi karo adduunka waxa dhibka ku hayaba waa bini'aadamka ayadoona Sam iyo badi khubarada AI-ga ay aaminsan yihiin midan oo kale sidoo kalena ayba si cad u sheegeen in haddii ay wax khaldamaan khaladkaas uu horseedi karo in wax walba ay burburaan midaanoona tusaale ahaan ay u soo qaataan in haddii ay dhacdo in AGI-gan la soo saaro ayba dhici doonto inuu noola dhaqmo qaabkan isla markaas ula dhaqana xayawaanada oo kale sababtoo ah waxa dhacday in mararka qaar marka ay bini'aadamku rabaan inay sameeyaan mashruucyo sida wadooyin iyo waliba mashruucyo kaleba ay sameeyaan in xayawaanada meeshaas ay ka heriyaan waliba ayagoo guryahooda ku duminaya si ay isla markaas mashruucaas u hirgeliyaan mashruucaas dartiisoona lagaba yaabay inay malaayiin xayawaanaha ku dhammaadaan halkaas ayadoona khubaradu ay aaminsan yihiin in isla sidaasoo kale ay suurtoodo haddii ay dhacdo in aadamuhu ku fikira samaynta wax asaga ka aqli badan
xisaabtan ku darso waqtigan ay waxaan oo dhan sheegayaan waa ku dhawaad 10 sano ka hor iyo waliba markii ay ka shaqeynayeen mashiinadan yaryar ee gameka xalin karo oo kaliya oo AI-ga la sheegayba dadku haba yaraatay ma aysan maqal waxa laga wado waqtigaas midaanoona marka waqtigaas la jooga dhalinaysa in dadku aysan haba yaraatay ku sii mashquulin hadalka raggan halka dadka badan ay u arkeen in AI-ga la sheegayo uu yahay wax iska riyaa sidoo kalena qiyaali ah waxay haataba laakiin dhammaadkii 2015 waxaa dhacday in la arkay awoodda dhabta ah ee AI ayadoona sanadkaas ay dhacday in AI uu ka guuleysay mid ka mid ah ciyaaryahankii ugu fiicnaa ciyaarta loo yaqaano Go oo ah ciyaar sida chess oo kale ah sidoo kalena ah ciyaar u baahan maskax dhammaystiran tusaale ahaan si aan u fahnaaday ciyaartan ayaa ah in ciyaartan markaad ciyaarayso wadooyinka ku bannaan si aad u ciyaartay ay ka badan yihiin ciida midaanoona aan dhab ahaantii la qiyaasi karin maskaxda ay u baahan tahay ciyaartan ayadoona waqtigaas ay wax walba caddaadeen iyo in AI uu yahay mid aan marnaba la dheelsan karin waxay haataba laakiin wax walba waxay faraha ka sii baxeen kadib markii ay Google soo jeedisay bayaan ciwaankiisu uu ahaa attention is all you need bayaankan oo inay si cad ugu sharxayeen soo saaridda qayb cusub oo wax loo bari karo AI-ga kaasoo inagu magac dareen transformer haddaba transformerkan ayaa mid aan u baahnayn haba yaraatay wax programmina asagoona sidoo kale iskiis ku programminaya waxay haataba laakiin arrinka la yaab kala ayaa ahaa in Google aysan isla markaas ku dhaqaaqinba fikradoodan ay baahiyeen ayagoona isla markaas ka mashquulay sidoo kalena ka cabsaday in qaabkan cusub ee AI wax loo baray haddii ay soo daafeydaan uu saameyn ku yeelan karo sumcaddii ay sanadadaas oo dhan soo dhisayeen ayagoona isla markaas cabsi ay qabaan awgeed fikraddii transformer halkii ku hakiyey waxay haataba laakiin mid aysan Google ogeyn ayaa ahayd in OpenAI ay u fureen albaab kale oo hor leh ayadoona isla markii uu mid ka mid ah asaasiga OpenAI oo lagu magacaabayay Elio uu akhriyay artikalkan Google bilaabay inuu ka dhabeeyo fikirkan ayadoona uu markiiba u soo bandhigay mashruucan companiga OpenAI halkaasoo OpenAI ku noqotay mid ka mid ah kambaniyadii ugu horreeyay ee isticmaala noocan technology sidoo kalena lagu magacaabo transformer waana meesha uu ku dhashay taxanahan ah GPT ayadoona kadib soo kordhitaankii transformer OpenAI ay noqotay company si degdeg ah isbeddel ku sameeya laakiin kadib isbeddeladaas waxaa sidoo kale dhacday arrin kale oo la yaab leh ayadoona taariikhdu markaa 2018 uu Elon ku dhawaaqay inuu iskaga tagi doono companiga OpenAI ayadoona markii hore loo sababeeyay maadaama uu ninkan gacanta ku hayay companiyo badan oo waaweyn sida Tesla oo kale sidoo kalena shirkad ayaduba soo saarnaysay AI-geeda oo qaaska ah waxay haataba laakiin arrinka dhabta ayaa mid saas ka duwanaa ayadoona Elon la sheegay inuu rabay in OpenAI uu ka noqdo CEO-ga companigan sidoo kalena uu ku daro shirkadiisa Tesla laakiin waxaa dhacday in hogaamiyaashii kale ee OpenAI ay ka diidaan Elon Musk dalabkaas midaanoona ka liftay inuu gebi ahaanba Elon Musk ka dhex baxo companigan dhanka kalena nasiib xumo waxaa sidoo kale dhacday in Elon uu hore u sii qaato lacagtii uu hore companiga ugu maalgashtay uu gaadhaysay $1 bilyan lacagtaasoo uu companigu uusan wax badan ka isticmaalin midaanoona OpenAI u abuurtay dhibaato kale oo weyn haddaba waa markii uu companiga bilaabay inuu raadiyo hab kale uu faa'iido ku samayn karo asagoona ka tagay ujeedadii hore ee ahayd in OpenAI ay noqoto goob aan raadin wax faa'iido ah sidoo kalena si free ah ugu shaqaysa dadka ayadoona Sam uu sheegay in midina ay muhiim u tahay si uu companigu u helo maalgeliyaal badan si aysan isla markaas u dhicin in companigu soo istaago meel bannaan midaanoona ay dad badan u arkeen inayba tahay khiyaano weyn maadaama OpenAI ay ka tagtay ujeedadii hore ee loo aasaasay markii hore ayadoona midii waxaas oo dhan ka darneyd ay ahayd markii OpenAI ay heshiis la saxiixatay Microsoft taasoona ku maalgashtay OpenAI lacag gaadhaysay $1 bilyan midaanoona mar kale ujeedadii loo aasaasay meel uga dhacday in waqti xadarkan ay garab siinayso mid ka mid ah shirkadaha ugu awooda badan si ay awood ugu sii yeesho waxay haataba ugu dambeyntii Elon oo arrintaas ka cadhooday ayaa bilaabay in OpenAI uu maxkamad ku soo oogo asagoona dalbaday in magacan OpenAI ay bedelaan sidoo kalena ay u bixiyaan kambanigoodan magacan ah Close AI maadaama uusan waqti xadarkan kambaniga ahayn mid sidii hore open ah sidoo kalena ay soo fargeliyeen shirkado kale haddaba dhan kale waqtiyadaas kambanigii OpenAI ayaa si rasmi ah u yeeshay CEO hogaamiye kambanigan ayadoona CEO-gaas uu noqday ninkii lagu magacaabay Sam Altman midaanoona dad badan waqtigaas soo xasuusay odhaahdii Paul Graham ee ahayd Sam waxa uu aad ugu wanaagsan yahay inuu noqdo nin awood dhammaystiran leh ayadoona awooddaas waqtigaas ka hadlayay waqti xadarkan si cad loo arkay waxay haataba taariikhdu markaas 3 November 2022 waxaa dhacday in OpenAI ay qaaday tallaabadii ugu weyneyd ayagoona waqtigaas soo saaray chatbot-koodii lagu magacaabayay ChatGPT kaasoona isla muddo koobanba soo saaridiisii kadib caalamka oo dhan gilgelay midaanoona keentay in isla 2 bilood ay ugu horreeyay soo saaristiisii kadib uu noqdo abkii ugu xawaaraha badnaa ee xiratiri gaadhaysa 100 milyan oo isticmaale midaanoona tiimka OpenAI ka dhigtay inay aad ugu farxaan soo saaridda lootarigoodan ChatGPT walow ay tiimka qaar aaminsanayeen inay ku degdegeen soo saaristiisa ayagoona ka cabsanayeen inay dhici karta in qaab qaldan loo isticmaalo taasoona ka liifi karta in wax walba ay dhulka hal mar isla galaan laakiin nasiib wanaag waxaasoo dhan ma aysan dhicin ayadoona dadweynihii ay aad uga heleen ChatGPT iyo weliba sida uu yahay mid realistiga sidoo kalena ka duwan guud ahaan chatbot-yadii asaga ka horreeyay sidoo kalena ku dareensiinayayba inaad la hadlayso robot midaanoona sidoo kale isla bilooyin gudaheed ka dhigtay in Microsoft ay mar kale OpenAI maalgashatay lacag gaadhaysa $10 bilyan oo kale
ayadoona dhan kale uu halkii ku bilowday tartankii AI sidoo kalena ay dhammaan shirkadihii waaweynaa bilaabeen inay soo saaraan AI-gooda u gooniya halkaasayna OpenAI ku noqotay boqorka meeshaan ayadoona dhan kale soo saarisay AI-yadeeda kale ee kala duwan halka Samna uu ahaa mid aragtidiisa ay markaasuun bilowayd sidoo kalena uu damacsanaa wax intaasoo dhan ka sii weyn waxay yaataba laakiin waqtigaas waxaa dhacday arrinkii lama filaanka ah sidoo kalena gilgil caalamka businesska waqtigaas ayadoona taariikhdu markaa 17 November 2023 Sam Altman laga caydhiyay kambanigii OpenAI haddaba warkan ay soo saareen hogaamiyaashii OpenAI ayaa shoog ku noqday dhammaan dadweynihii oo ku jira Sam ayadoona la isweydiiyey maxaa sababay in ninka heerkan uu dhan soo gaarsiiyey kambanigii sidan fudud looga eriyo weliba ayadoon wax faahfaahin dhaba laga bixinin arrinkaas haddaba sababaha ugu weyn ay ku caydhiyeen Sam ayay ku sheegeen in Sam uu been u sheegay sidoo kalena aysan ku kalsoonaan karin ninkan midanoona dadyo badan u cunta mooday sidoo kalena ay bilaabeen inay isweydiiyaan waa maxay waxa dhabta ay dhacay sidoo kalena kaliftay ninkan sida fudud lagu eriyo haddaba dhan kale waxa dhacday in aragti kale ay soo baxaan sidoo kalena sheegaya in Sam uu baa mid boqortooyadiisa gooniya dhan kale ka dhisanayay asagoona adeegsanaya OpenAI midanoona welwel gelisay asaasayaashii kale ee OpenAI sida yaataba isla hal maalin kadib markii Sam la eriyay waxaa dhacday in dhammaan shaqaalihii OpenAI ay mudaharaad sameeyaan ayagoona taageero u muujinaya ninkan lagu magacaabo Sam Altman heeray gaadhaan inay maamulayaashu sheegaan inay gebi ahaanba iskaga tegi doonaan kambaniga haddii isla markaas la soo celin waayo Sam halka Microsoftna ay adna soo saartay wargeysa in Sam iyo weliba saaxiibkii Grok oo asna raacay Sam ay shaqaalaysiin doonaan iyo weliba sidaas la mid qof walba oo OpenAI u shaqaynaya sidoo kalena soo raacay Sam ayadoona ugu dambeyntii barashar badan oo fulay maamulkii OpenAI ka liftay inay qaataan go'aankii lama filaanka ah maadaama ay wax walba faroodii ka baxeen ayadoona isla 23 isla bishaas lagu soo celiyay Sam booskiisii hore sidoo kalena halkii lagu caydhiyay dhammaan kuwii ka dambeeyay go'aankii ah in Sam la caydhiyo ayadoona Grok isla markiiba tweet ku soo qoray waan soo laabanay halkiina ay xaflad weyn ku qabsadeen weliba goobtii shaqada haddaba midda waalida ayaa ahayd in waxaasoo dhan ayba ku dhicin keliya 5 maalin gudaheed ayadoona Sam uu markan noqday mid ka sii awood badan markiisii hore sidoo kalena uu markan gacantiisa ku dooranay maamulayaashii iyo weliba boardka kambanigan waxay yaataba marka waxaasoo dhan laga soo tago mustaqbalka kambanigan OpenAI iyo weliba ninkan lagu magacaabo Sam Altman ayaa la dhihi karaa inuu wax badan bedeli doono weliba ayadoon la filanaynin sidoo kalena aan marnaba la qiyaasi karin waxa soo socda tusaalahaan yaa sanada ka hor islaa waxaa si cad loo arki doonaa xaqiiqada filinkii lagu magacaabayay heer ee soo baxay 2013 kaasoona ah in inuu jacayl u qaaday AI weliba asagoo kombiyuutarkiisa kala hadlaya laakiin maanta dhammaantiin waan wada aragnaa sida ay dadku u isticmaalayeen ChatGPT iyo weliba AI-yada kala duwan ayagoona ka dhiganaya saaxiib iyo weliba mid ay la wadaagaan waxyaabahooda u khaaska ah ayadoona aysan shig ku jirin in dadka qaar ayba u isticmaalaan qaab halamaano oo kale waxay yaataba mustaqbalka dhawaayay khubaro badan aaminsan yihiin in wax walba ay dhici karaan ayadoona marka sii dambaysa la arkay in AI uu faraha ka sii baxayo weliba si degdeg ah halka midda dadyo badan si shaki gelisay ay tahay ninkan lagu magacaabo Sam Altman iyo sida uu ninkan waqti xaadirkan u aaminsan yahay asagoona sida looga bartay aan waayadan dambe ka hadlaynin mustaqbalka AI sidii uu waayadii horeba samayn jiray taasoo dad badan ku dhalisay su'aasha maxaa isbedelay mala aamusiya ninkan mise asaga ayaa iskii u aamusay sababtoo ah macquul maaha in ninkii sanado ka hor mar walba dhihi jiray in AI uu burburin karo aadamaha uu hal mar iska aamuso weliba xilligii ku darnaa ee AI la dhihi karo inuu marayo meeshiisii ugu sarreysay sidoo kalena ay cabsidiisu taagan tahay ayadoona xitaa waayadii ugu dambeysay la arkay wararkii caalamka gilgilay ee ahaa in AI uuba ugu hanjabay mid ka mid a shaqaale kambani inuu bedeli doono haddii uu isku dayo inuu damiyo ayadoona tijaabadan cusub ee lagu sameeyey AI ay noqotay mid caalamkoo dhan lama filaan ku noqotay iyo sida uu AI dhaqsahan isku bedelayaba haddaba maxay kula tahay adiga qaabkan degdega ah uu ku socday AI sidoo kale ma ka mid tahay dadka sida joogtada u isticmaala AI-ga noocyadiisa kala duwan hoos nagula wadaag sidoo kale haddii muuqaalku ku cajab geli fadlan ilaaw inaad ka wardoonto muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan adigoo ku dhufanaya thumbnail shaashadka ka muuqanaya halkaas ayaa noo balana